waxaa qorsheeyay oo madaxweynaha ay imikaan qorsheeynay oo la jijibiyay ee maartay group loo qaybiyay lacagta inta leegay 450,000 dollar ku dhaw lacagtaas oo ku talagal weeye waxa imi gacanta lagu hayay waa wax maartay la doonayo oo la doonayo ka soo xarato qaybaha kala duwan ee gobolka awdal haday ganacsato tahay haday shaqaalada tahay haday arday tahay haday maartay mas'uuliyiin kala tahay cidii kale wax taraysaba oo ay ku jiraan ilaa in masaajidada aan laga ururiyo fundraising laga sameeyo qorshaha ballaaran waxa weeye waxaan rajaynayaa insha Allah gobolka awdal ahaan inuu kaga qayb qaato lacagta inta ka soo xaroota lacagta la qorsheeyay waxaan idii sheegay waxa lacagta malaawaalka gobolka inuu doonayo in laga soo ururiyo waa 450,000 marka inaynu gaadhno ayaan rajaynayaa inta lacagta in la yeeyo badan baanu insha Allah ururino ayaan rajaynaynaa waxaan doonaynaa warbaahinta laftigeedu inay qayb ka qaadato wacyigelinta iyo maaragtay baraarujinta shacabka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland isaga isku tashanaya waana iyadoo lagu duulay go'aamada madaxweynaha ee gudigan kabashada abaaraha waxa la doonayaa inuu dal isku filan noqdo isagu oo goboladiisa oo dhan hadba halkay dhibaato ka dhacdo loo gurmado reer awdal waxaan ognahay inaanay maaragtay ka gacan lahayn intii dhib ku dhacday waxa weeye gobolka keliya ee isagoo barwaaqo loo yimid ee dadku ku soo qaxeen ee la dul degay ee kiimiye joogay lala cunay haruurkiisii iyo caanihiisii iyo baadkiisii lala cunay kii magaalada joogayna ragganaad arkaysaan ahayn raggan lacagta ka ururinayna lacagta nin walba meheradiisii intaasoo 400 kiisha u raashinaya intaasoo lacag uu ka soo saarayay culayskii ilaa maanta nagama u dhicin saas unba loo daba taagayay raggan iyo rag kale maqanba iyo dumar iyo maaragtay intii ilaahay wax siiyay sidaa awoodeed iyadoo dhibaatada ay haysatay haddana gobol ahaan waynu isku tashanaynaa si aan uga qayb qaadano dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ka socda oo dhan oo kheyri ah waxaan rajaynaynaa in ilaahay nala qabto wixii ka soo baxa ayaynu wada joogi doonaa waynu wada dadaalaynaa waxaan leenahay reer gobolka awdalna wanaagana oo lagu tartamaya waynu ku tartamaynaa inana aynu gobol ahaan aynu wax bixino anagoo ka duulaynaa go'aamadii ka soo baxay madaxweynaha ee ahayd in la magacaabo guddiga kasoo kabashada abaaraha oo loo qorsheeyay 5 mas'uul oo waaweyn dalka in loogu qabto dadkii abaaru dhibaateeyeen habeenadan iyo maalmahan oo dhanba waxaanu abaabul ku jirnay iyadoo horkacayeen guddoomiyaha gobolka iyo maayorka degmada iyo ganacsatadu horkacayeen waxaanu ku dadaalnay si alla sidii aynu u kulmin lahayn inta ay khusayso arrintani si aanu qaaraanka u ururno ilaahay mahadi waxaa ah in la isla qorsheeyay in la soo ururiyo lacag dhan 400,944 dollar in la isla qorsheeyay oo macnihii waxay noqonaysaa 450,000 dollar weeyaan ay noqonaysaa oo la isku qorsheeyay in laga soo ururiyo gobolka awdal haddii ilaahay nabad ugu daayo rajo weyn waxaan ka qabnaa inaanu keenno sida ugu dhaqsiha badan leh qorshahana waa la wada aqbalay waxaan rajaynaynaa marka inaan gacan fiican ka geysanno abaabulkii loogu jiray qaarna ururinta guddiga loogu talagalay kasoo kabashada abaaraha.